aan waa mahadsantahay aamina aan saad ogtahay aan meelo badan baan soo maray deegaanada dadkeena Soomaaliya deegan aan waxa ugu dhibka badan dadka haysto saan arkay waxay aan xaq caafimaadka aan waxaan nasiib u lahaa inaan dhaqtar hay'adda MSF ilaahay inaan joogo usbuuc oo si dhakhaatiirta uga shaqeynayaan inaan arko imiga waxaan joognaa qaybti aqbalaad ee qaybtan emergency-ga qolkiisa aqbalaadka bukaanka marka kulay waxaan diyaar u nahay markasta in patient kasta oo noo soo gaara dhibaatooyin doona ka cawdo bukaanada ugu badan ee aragno inkastoo bukaano badan ay jiraan aragno hadana waxa ugu sii badan dadkan rasaasta ku dhacdo bukaankan imikan dul joogno wuxuu ka yimid meel qardhal yiraahdo bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa qadistaar cali abdi waxaan wadnaa yarka bukaanka oo aan nahay ilmo adeer magaciisana la yiraahdo Xirsi Yuusuf Cabdi ninkaas ka arkaysaan waa nin maarta xaradiisu halis ah marka rasaas baa ku dhacday sidaan arkano waxa kan laabta kaga dhacday marka rasaastii riyal way ka baxday laakiin waxa reebtay in sababkii oo kale hawo ay gasho saayida qaybtiisa sare waxa weeye halkan waxa ku doortay inaan ka shaqeeyo isbitaalkan Burco anoo kasoo shaqeeyay meelo fara badan oo isbitaalka Hargeysa ee caasimadda ku jira National Hospital-ka waxaan ku doortay halkan waxa weeye wax kale ma aha in aan dadkaygan aan hagaarlaanta ugu shaqeeyo inta badan aan ka caawiyo dadka bilaashka dadka ku daweeyaan doonaya inaan kala qayb qaato sidii aan waxa weeye dadkayga u tiri lahaa wax waxa weeye Soomaalidu waxa jiraa tiisaba daryeel aad kale ku dara anoo tii dadkayga u baahan ugu soo dhicimaysa inaan meelo kale ama ka lacag doonto ama meelo kale ka shaqeeyo dhakhtarkaas oo ilaa hadda tusaale ahaan dhinaca maternity-ga waxaa soo galay inta hal maalin gudeed 100 dad 100 hooyooyin oo carruur ku dhalaayeen marka dadka u badanaa meesha ka shaqeynayo waa dad ajnabi ah marka dadkaas ajnabiga waxaa waa dad markuu 2-3 sano joogaan noqonayaan marka waxa aniga isaameysay ugu darneed marka xagga joogo waxay ahayd dadkeena deegaankeena fursada miin qaadanaynin in lagu train gareeyo si dadkan markii dalka uga tagaan ay oo la wareegaan ayaga marka waxyaalaha qaarkood ugu darneed taasi ahayd ta kale waxay ahayd cudurrada sida malaria oo kale sida kolerada sida typhoid waxaas dhan oo la daaweynay laakiin in dadka ogeyn inay lagu daaweyn karo bilaash dhakhaatiirta waxu qabanaysa oo sidan hadii la degtay leeyahay waxa uu hubinaysaa ma hayn laakiin waxaan imi gobolka intii aan soo galay ayaan helay inay jirto gobolka dhaqtarka gobolka uu ka jiro dhaqaatiir si daacad ah u hufan oo waxaan wax u qabanaysaa qof walba mihnadiisa ilaah baa ugu talagalaa wuxuu ku wanaagsan yahay ayuu buu noqday markaan arkay dadkaygii oo aan lahayn mihnada wax ku filan سير ليش تجد بانو دور بدينا يعني نقوله سير شن محمد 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 لا هذا الدين كيف إنك يقدر ويه قال ويه وابلني هاي ولن يادبو ولا لولني عادي يادبو لني تزوج كلفتي يعني نقول سير شن dibkii dadka haystay ka bacdi muddadii dawladdu ay burburtay iyadoo aan infrastructure-kii caafimaadku aanu dhisnayn uunu yar yahay dhakhaatiirtii shaqaynaysay ayaan door biday inaan shaqadan qabto wax badan oo yaabiya waad arkaysaa wax ku dhibana waad arkaysaa wax ku fududana waad arkaysaa waxaad is leedahay qaban kari miyn sida waad ku guulaysatana waad arkaysaa runtii haddaan aaminsan nahay dadka sidan waxu qabanaya daacadda ee aadamaha aan ognahay waan horaan u soo qaadanay intaa ka hor baan soo qaadi lahay ayaan in horaan yaan u soo qaadanay waxaa dhiiba kartaa in badan oo noocan oo kale inay sidaa ku limeen maxaa yeelay waxaan aaminsanaynba in dad sidan waxu qabanaya oo nidaamkan inay jiraan baan aaminsanaynba dadka deegaanadaas degan oo kale hadda dhakhtarkaas wuxuu ku yaalaa magaalada Burco dadka qaar waxay aadaan farmashi farmashiyadana sidaad ogtihiin waa lacag dadka dhaqaalahoodana waa la iska ogyahay qof walba ma awoodi karo inuu tago farmashi uu lacag bixin karo